wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug axmed shiriif falagle oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ku baaqay in loo midoobo dhagarta kenya ay ku doonayso badda soomaaliya. axmed shiriif falagle wasiirka warfaafinta galmudug ayaa sheegay in xiliyadan oo kale aan loo baahnayn kala qaybsanaan dhexdeena ah mucaarad iyo maxaafadna la garab istaago dadaalada dowladda soomaaliya ay waddo ee ah in la helo badda soomaaliya ay ku haysato kenya. wasiir falagle ayaa sheegay in ka galmudug ahaan ay garab taagan yihiin dowladda dhan walba ee ahaato. wiigaan waxa weeye toddobaadkii soomaalidu ay in dhegaysanaysay iyo in isha ku haysay iyo in doontay ay ka midaysan tahay badda iyadii lagu soo xadgudbay dacwadeedii oo maxkamadda adduunka taalla. waxaan isleeyahay badda iyadu gacanteeday soo gelaysaa ilaahay idinkiis, dadka soomaaliyeedna mucaarad iyo maxaafidba waxaan isleeyahay saakay hadalkaba taagna waxa ay nala tahay allaha ku guuliyaanu leenahay ergooyinkana matalaya ee magaca soomaaliyeed nagu matalaya dadka soomaaliyeedna meel walba ay jooga waxaan leeyahay ha isgarab taagaan dowladda soomaaliya iyo halganka ay ugu jirto hawsha noocaasa. haddaan nahay dowlad goboleedyada qaasata dowladda galmudug ana magaca ku hadlaya shacab iyo dowladba waxaanu garab taagan nahay sidii loo soo dhicin lahaa baddayada xoog iyo xoolo iyo cod iyo garab istaagna waxaanu la barbar taagan nahay dowladda federaalka si ay u soo dhiciso gobolnimadeeda iyo dhulka naga maqan. ilaahay idinkiisna wuu soo dhici doonaa, waan imaan doonaa. talaha ku birin lahaa kow erto ummadda soomaaliyeed inay u midowdo oo ay qaabka uga arraran tahay siyaasadda aysan uga arraranaanin dhulkooda la dhacayo aan wax la siyaasadeyn ee la garab istaago cidda hormuudka ka ah haddan hawsha ah socota. dadka soomaaliyeed meel wajoo saas kula talinaya maamul goboleedyada sidoo kale leeyahay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee soomaaliyeedna ayagana sidaa kula talinaya. dowladda soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddii arrintaasi ergooyinka iyo madaxda ay u dirta ay kusoo guulaystaan waxay noqonaysaa dowlad xoraysay dal soomaaliya ka maqnaa. waana ku ammaanaynaa maalinta isniinta ah ee soo aadan ayaa la filayaa in si toos ah ay dacwadda u dhexaysa dowladaha soomaaliya iyo kenya ay uga furanto maxkamadda cadaaladda adduunka ee uu fadhigeedu yahay magaalada heyg ee waddanka netherland. sagaal siman raadiyaha iyo telefishinka city jowhar.